warga isi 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 warga isi warga isi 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 warga isi wala wala alkimeli wala no wata wadai gana wabu kudabaye wala wala alkimeli wala no wata wadai gana wabu kudabaye mahadad ka hos ka wala yo ola wareri yo haye mahadad ka hos ka wala yo ona wareri yo haye wanka wa weiraha wanka wala howl wanka wa weiraha wanka wala howl baata warab ma soo gale waxis weydiin maxmee waxta warab ma soo gale waxis weydiin maxmee abo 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 walaagi la sheegay walaa ka jiree walaagi la sheegay walaa ka jiree Wah.
Thank you.
Captain Kabir, you are there. Captain Kabir, you are there. Give me a minute.